حجم عن دوري حجم عن المقالي ووكاني وعقوة أنك صوري وماشي وغايو أي ربنا إن الله شاقة ويا نشي والسوكري وعرطي إنه ما أنت وعقود أفكوا أرسلان قلت لقلي أنت أسنو أسألين أي واحد أسلاه وكاني ويا صاماريا أتهي تقبع بشي وكاني أسلاني إلا ساعدنا نروح بقى عندكم ما هاي دعوينها وحنك عصرنا المهي إنه ناكيرا واحد انت انا وشيغه ويرا واحد كان انت واحد ما هي اما ويرا مين هو كو halkan waa isgooyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho waxa iga dambeeya waa waalidiin Soomaaliyeed oo halkan dibad wax ku dhigaya kana cabanaya arurtooda oo ku dhawaad 6 sano ka maqan isla markaana waxa ay sheegeen in ilaa haatan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo markii la doortay ay la kulmeen baabuur oo ka ballan qaaday in gabi ahaanba la soo celinayo arurtaasi balse qaybtood la soo celiyay asaaha ka arurtooda aan guri gudis dalka loogu soo celinin waxana ay sheegeen in aysan war iyo wacaalba u helin in arurtaasi ku maqan gudaha dalka Eritrea waxana ay sheegeen in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku ballan qaaday inuu soo celinayo hase yeeshee in arurtooda weli aan la soo celin hooyo aad u murugaysananahay madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa cunugay oo shan sano iga maqan inuu ikaano oo laga soo reebay ilmaha dambe oo ilmihii hore oo la keenayay intaas waa sugayay maamul bay soo dhibaatay sanay soo wacaa maamul ba waa murugooda shan sano sari la saarnaa warin macaan waxaan madaxweynaha Soomaaliyeed oon ka codsanayaa inuu sida ugu dhaqsiyaaba cunugaygii ku soo gacan gelin aniga waa ku jiray waan degay markuu ilmaha hore keenay ilmihii way ka hareen markay ka hareen kabacdi sida aan usugaya fudanaan islahaa waa ilmo micnaha xoogga dalka Soomaaliyeed marka horena la siray hooyaa dhashay waa la soo kariyey waa curadtaydii inuu maanta wax ku dheefo ku harsadaan ugu tala galay aniga markaa ilmahayga rahmad in loo haystaan iyo cad hal xabo oo ii soo gacan galana mar madaxweynaha fursad aan kula kulmay awooda kula kulmay dhowr cunug baa iga maqan intaasna waa iscelinahay waxaansnaa u kaan hooyo soomaaliyeed aad tahay rag baa dhashay u kaaniyo aslahaani ilaa saacad baan waxba gacanta kuma hayo waxaan nahay hooyooyinka ilmahooda ee la tarayay ay ku jiraan oo saddexda sano iyo shanta bilood ay maqan yihiin baan u nahay ilmihii qaar baa la keenay qaarna waa la layahay lix bilood buu yidhi waa keenhayaa lixdii bilood waa dhammaatoo sanad baa cagaha la geliyey ilmihiina oo iyo geeri kuma aanu hayno madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa hadduu qof islaana yahay oo xalaala oo waddankan ninkii soo xilkan u qaato u soo dhaarta uu yahay ilmihii ilmuhu u soo dhaarta weeye ilmihii ha noo keeno ilmihii ha noo keeno hadday la'deen oo leedahay wixii la'doon la sheegay ay ka mid yihiinna ha yiraahdo ilmo ma hayo ilmihii waa dhinteen hana yiraahdo waxaan ka codsanaynaa inuu ilmihii noo keeno xildhibaanada wasiirada aqoon-yahanada culamaudiinka maxay ahayd islaamka dhan wixii jiir nacaya leh ilmahaas in meel naloo kugu sheego oo ilmihii naloo keeno ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha ilmaha rafaad baan ku soo karinay yaanyaan ku soo karinay caanaan ku soo karinay meel walbana yaanyada ku goobaynayna hadda alaanka aan goobayna marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ilmihii inuu noo keeno wixii dhintana uu sheego uu yidhaahdo waa idinka dhinteen wax idinma hayo ama uu yidhaahdo ilmihiina waa kuwaas inuu yidhaahdo baan madaxweynaha ka codsanaynaa adduun weynaha ka codsanaynaa saddex sano iyo shan bilood saddex sano iyo afar bilood intaasay u dhexeeya ilmaha maanta naga maqan bay naga maqan yihiin ilmahaas ka warqabkooda laga saas loogama warqabi karo mar aan dhaweyn bay ilmuhu marna soo wacan waxay yidhaahdeen meeshaas baanu joognaa waxaan ku joogna iyo wax naloo reebayna ma naqaano markaasaa noogu war dambaysay walaayaalo waxaan meeshaan isoo istaagnay inaa ilmeheni adduweyna u sheegno oo ummadda soomaaliyeed u sheegno inay naga maqan yihiin hadda ka hor laamigaana soo fariistay anoo hooyaaya oo dhulka fadhiya oo ilmeegii inaa u barahumayo anoo waa madaxweynaha ka codsanayo waa maantii maxaasi macmuud la dooranayay maalintii xasi macmuud dooranayay xasi macmuud ilmo qaaday waa u keenay waxa kuweena ka sawray oo meesha ugu hayo ayaan rabnaa in loo sheego in loo sheego aan rabnaa kuweena waxa ka sawro meesha loogu hayo madaxweynuhu naagii oo madaxweynaha u silsilaacayay oo madaxa meesha fadhiyay anigu waa la socday meeshaan la joogay ilmaheeniina lama keenin wuxuu ilmaheena godoftay ka galeen ha noo sheego anigu madaxweynaha kuwii la kulma mar kuma jirin balse kuwii la jira waa la mudaharaadi jiray ilmahaygiina waa maqan yihiin waxa kuwaas ay baalkii sheegay ilmahooda loo keenay
أنا كان علماني لو كيرنا رنا عبد القادر محمد CBA.